doorashadii imika u dambeysayna galay sidii ugu xumayd ee doorasho loo geli lahaa ayay sidii ugu xumayd waxaynu muujinay inaynu qabyaalad u kala safanno waxaynu gacsuutanaynu isu salsalaanay inaynu ilinahno qol ay israacdo qolo kale ka soo horjeeda waxaa doorkan dheeraa dowladnimadii ayaa lagu tartamay dowladnimada lafteeda lagu tartamay waa la istaargadgareeyey awal waxaa la bedeli jiray dee madaxda sare siyaasadda waa xalaal in xusbiga haysta uu madaxda siyaasi kurkii siyaasiya uu bedelo oo ciduu doonaya ku bedelo si uu wax u helo dee haddana waa xalaaltaas laakiin in jana la bedelo oo askari la bedelo oo xogeyo la bedelo oo meel uba la dilana taasina iyo wax nagu sameeyna kaana bedel waa mid inagaa ka dhig waxay abuuraysaa xumaan waana ta dhacday haddaa ogtiinaad ida ogeyb waxaa dhacday in aynu xabaalaha soo qodnay oo aynu wax aynu ka soo gudubnay oo aynu ka hoos galay doorasho iyo ilaahay magantii ka hoos galay oo xumaa oo aynu samaynay aynu isla soo taagnay madaxdaynu dooranaynay mikrofoonada u qaateen oo aniga guddoomiyahaygii iyo musharaxayga oo iminka madaxweynihii intuu burco tegey uu yidhi ma aaminayno xusbi xamar laga maamulo isagoo og cidda samaysay wixii xafladii yareeda dhicisowday xamar ka socotay isagoo ka waray maxaa been looga sheegay taasaa la falgasheen oydaan laga yaabay inaydaan badankii dalanba markay dhacday waa nasiib darro markay taasi dhacday ee ay ku tala galeen inay sidaa ku helaan xumaantaa ay dadka ku qaybiyeen ku helaan soo markay helaan inay istaqfuro la yidhahaan oo wixii ay ummaddii dhahaa war wixaanu sheegnay meeshu baanu ku doonaynay maxjira maa raalli ahaa soo inayna yarhaan maha dee laymka may dhicin waxaan saluugay sida uu dhammayn leeyahay khilaafkii ka dhashay doorashooyinka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo waxa la socda oo dhami khilaaf baabay si dabiicina u abuuraan oo dee waa tartan tartan oo dhami waa kala duwanaan laakiin markuu dhammaato waxaa loo baahanyay in arrintaa la dhameeyo xilka ugu weynana madaxweynuhu saaray markaa farrinteedu waxay ahayd madaxweynaha kartidiisa waynu qaanay doorashooyinka ka hor intanaanu madaxweynaha noqon ka hor tii dee ma aragnay imka kartidii iyo firfircoonidii ma aragno anugu ma arko yaan dee odhan ma aragno cid kale isku daraynay marka waxaan leeyahay taan ku dhiirigelinayaa waxa weeye taa inuu halkiisii hore ka wado odaynimadiisii inuu dhammeeyo howlahan taagan waana dib ugu noqon doorashooyin iyo maalintii loo shirki jiray qabtay waan arkay walaa doorashadii maxkamada ah la tagay dee maxkamada inuu noo diraba haya madaxweyne waa inaanu waxaan qabanna waa inuu qaata ilaa madaxweynaheennii waa inuu sukeen ururiyaa waa inuu haddii bidankeeda leeyahay wanaagga ka shaqeeya waxaan qaban waa inuu xitaa qaataa si aynu u hagaagno waxaan leeyahay madaxweyne madaxweyne aad dhistay oo berigii siilaayo oo adigii dhisay oo u socday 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 u garanayay sida loo dhiso wax uu guulaystay dadka oo dhan baad soo barid oo doorta baad tiro waad garanaysay sida loo howlgalo waad guulaysatay waxaad garan weyda abtiyada anaka howlgalo u yeedh oo waan abtiyaalila shaqeeyadhe oo ummadda ku qaybsantay doorashadii aynu galay haddaynu kulmiyanahay aynu ku guulaysanay ma isugu yeedh baad garan weyd ka soo bax halkan oo dadka usoo baxo ayaan farayaa madaxweynaha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu sidii adigii oo xidhiirka idinka dhexeeya madaxweyneha aad dhisteed isku xisbiyahay siduu markii hore ahaa markii hore siduu ahaa ayuu buu yahay xaggayga wax ka bedelan ma jiro su-aashaa markaan isweydiiyey maxaa dhaliya horena waa lii weydiiyey
ملا وحنا نبرن قف هذا المارتي عن قول وضين هين مدحويني سكولا بان دي الله برو ضعيفنا ما ينقوا أبورا وركان سادية هذا اللي يرى استراها رأيقا قوت رأيقا قوت وسعوري بايري رأيقا قوت سوما رأيقا سوما لنا هذا الشيء وحي هذيك رون كولا كان هذا تشاكتو دي معنيه دوما ها أمو اسكو حلتين أمو كالفوكتين أمو اسكو لودي داد سوحا لي لقدوني يقفوا لبرايقي سوحورا حلقة وصورة الإنسان العربي مطموس الفردية في هذا المجتمع ولهذا تحركه شو تقصد مطموس الفردية؟ ليس قادرا على أن يفكر تفكيرا مستقلا ولهذا تجد أنه دائما يرفض ما يرفضه المجتمع ويقبل ما يقبله المجتمع ولهذا بقي يعني روح الجماعة مثلا هي السائدة؟ هي روح الإمعية روح القطيع وليس بعد الجماعة فقط هي روح القطيع الذي لا يستطيع أن يخرج من الأسر العام الذي من الثقافة السائدة يعني ما يعتبره المجتمع جيدا يعتبره هو جيدا لا يستطيع أن يفكر تفكيرا مستقلا هو غير قادر على أن يخرج من النطاق الذي ضرب عليه منذ طفولته. طيب هل يجب أن يكون الفرد العربي مثلا متمردا؟ لا ليس متمردا وإنما يجب أن يبحث عن الحقيقة ألا يلغي ذاته ويندمج ويذوب في القطيع يعني يجب العقل لا يكون عقلا حقيقيا إلا إذا تحول إلى عقل ناقد نعم. فالعقل فاعلية نقدية وليس وعاء يستقبل فقط ويعطي ما مولئ به يجب يعني ما لم يتحول العقل إلى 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 فاعلية نقدية فهو ليس عقلا أصلا. Shit up.